أنا كشرب ماي عشان كني مذاق ودن كبوق هرم هاي هذا وحنا كنا مذاق قحي واقع ميش واقع تاجني حول هان كصاق أنا وحنا ضد كنا جدا بي حول هري هرت على ألقو جورعوا هيا ترى إيريا وقف كسواء مغش ميديا كم مغش قفتن أرجنا ميديا كم مغش وار ماي عشان شرب حولين وهو جورع هذا دوردو هو صاص قلنا هذا دوردو حولين وهو جورع دي إن ده تقنا وار نكم لاجي مانا أنا كنا هنا حابين بده نقصيبان هذي كلا نقصو جارن go'aan uu gaaray maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu gowracay ilaa 100 neef oo lo ah oo laga soo aruuriyay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho balse dadkii lahaa xoolahan ayaa qaba cabasho ku aadan arintaasi haweenidan waxay ino sheegtay in xoolaha la bireeyay ay qayb ka yihiin 10 neef oo ay lahayd loona waday kawan maadaama ay ka mid tahay haweenka ka ganacsada hilibka lo'da magacii waxa la dhahaa Weey Xasan Axmed anigoo degan degmada wada jir aan maxay xoolo aan u soo wata kawaan oo kawaanka inaan geysto jacleystay oo xoolii wadada loo galay leega qaaday hadana meesha aad inaan uga daba tagi lahayn intaana gaarin xoolii la qashay waxaan dawladda sharafta ka codsanaa xaqiiqiya maqan waa dhibaatoonahay laba jeer aad dhibaatoonahay qofkan wax u dhiibtay la dilay ana xaqiiqiya la qaato 10 neef 6 dibi iyo 4 neef oo midna qays ala saddexna ay caad tahay midna ay qaalin tahay ayaa layga dhacay dawladdi maanaaga ma dhahayno dawladdi aan dhacday balse systemki oo hadda meesha ka jira xoolo magaalada lagu dhaqaaleynana ma ahayn xoolahayga xoolo aan magaalada aan soo gatay oo shabeesnaay ahaayeen xoolihii anoo wata ayaa jidka loo galay waana la qaatay dawladdi ayaa la xil wareegtay haddii la xil wareegtay ninkii wata midiidana way ka qaateen wayna garaaceen ma fahantay xaq ma yaa neefka hadoo nafkeen inuu ninkan xoolaha ku biraysta midiid oo u watay دولد مودنين ومنا ودن شعبك ما فهمتي مرك حقيقي يا مخنا دولد شرفت له حقيقي إني كسر دواقضه هك صار هذا شهر ديك على سيد شلو دت كان لو بيعتين هاي حوالها يقلن هلا يدهم أنا يعني إن إسلام دبعتين مو أقولي حقيقي وا واش قستا جناح ستة أمير والبنصوم مرا أفجوي أنت جا حد ضيع أنت جا ما يلا بدنا مرا سوق يده حتى مجال هذا كهل نواك قتا إلا نقول دوانا هاي مرك إلا دبعتين حق مين لولا هاي أي دولد أي أولها marka walaalayaalow xaqiiq waa u baahanahay 10 neef waa u baahanahay qof dhibanaan ahay dawladdan u dhibaa ee dhibaateysay mana maanta magaalada ku dhaqaaleysanaa ma dhihin wixii ninka dhaqaaleysanaa hadii loogu tago xataa dhibaato ma laha lahayn hadii ninkii oo xoolaha wadan la garaacay anigana xaqiiq la qaato soo dhibaato maaha marka dhibaato meesha ka taagan waaye dawladda sharaf leh xaqiiq yaa u baahanahay waa madaxweynaha waa ra'iisul wasaaraha waa arrimaha bulshada inta ay qusayso aan xaqiiqo uga baahanahay xoolo ka waan aan u wata waay ma fahamtay waa joogan dadkan ka gadaay waxaan aniga qalanahay miiska saarnahay way iga qaateen way iga dhaceen aniga waxaan hadda dhibaatadaas aan la taagana aan dhibaatada dadka markaas aniga waxaan maanta dhaqaaleynaa ma aheyn waxaan magaalada ku deystana ma aheyn xooleega ragga ii wadan waa la dilay xoolihiina waa la iga dhacay marka dawladda sharafta leh inay xaqiiqi iyo ay maxay tahay beenbeed ay kula marin halay ugu qaabto waa joogaa marqaatiga iga gada dalaalka iga gada wixii uga siiyay inta boosisamkaad waa lahaayaa marka xaqiiqi inay ii dhicisaan karaba dawladda sharafta leh waxaa jira qaar ka mid ah xoolaleeda oo ku doodaya in sifo aan sharci ahayn looga waday xoolahooda Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan marka dawladda sharafta leh waxaan ka codsahaynaa inay xoolahaynu meel noogu sheegto ay naga xoogtay xirkeen noogu xiraayeen anaga duur nooguma deysnayd meel lagama goobin laami lagama jirin jidcad lagama jirin gurigay noogu dhex riiday hoolkay noogu xireed hooyo minay joogtay minay abaaya joogtay minay aabba joog kulli waa jir dileen dadki waxay dileen ayaa waxay u ekeeyeen ka dhigeen xabada noonool ay ugu rideen dabajeexyeen ugu soo weerareen waa anku cadow maan ahayn dawladdii shacabka shacabki dawladdan ahayn u shaqeynaysa dawladda shacabka yaran ahayn dawladda madaxweynaha ra'iisul wasaaraha golaha baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka waxaan ku codsaynaa in dadka shacabka oo la dhibaatay hayo aninka xoolaha shalay meelna xoolahayn meelna kugu sheego dadkii la dilay meelna kugu sheego war tabcamayno tala samayn intaan tagayna aninka shalay meeshan ka nimada wadanka bugu horum hayeed waxaan ku nimada qax qaxi waagu meesha waa ka taagan yahay xoolahan ka soo kacna wixii dadkina ka dambeeyay xool hor hirti alga gowrucu haya tira area qof kasta waa maqashay miidiyey ka maqashay qoftan aragna miidiyey ka maqashay war meesha shala xoolin uga gowracay hadan dawladdu hoos hoos galnay hadii dawladdu xoolin uga gowracday intaan tagnaa war anku laaji maana muwaadin Soomaaliyeed aan aanu qabmoodayne muwaadin Soomaaliyeed wixii saacadan ka dambaysay miin madaxweynuhu codkeen ha maqlo ra'iisul wasaaruhu ha maqlo gudoomiyaha baarlamaanka ha maqlo golaha shacabka ha maqlaano anaka cabashaan nahay wax naga dambeeyo oo laabaheena ma jirto waxaan joognaa naftayna inaan gowracno waxaan ku noolay nolol kale in kuma naqaanin
waxaan ku noolay waxay waxa naaskan irmaan oo naaskan ka dhisanay ahayd minay wax barashay wax barashan ku geeyin minay waxay ahayd hunguri ahayd hunguri ka dhiganay ananka wax kala dawladda ku mahaysan guri hooyi ku marin boos ku marin ananka waxaan gidaarhan deganahay iyo buushash buushash kan deganay gidaarhan deganahay oo ku yimiday wixii la goobray ma tirsanaba yaa xisaab iskaarba dawladda Soomaali waxaan u sheegaya xoolaha toban bari ha lagu bixiyaa liiri maalintay bilaabeen ilaa maalin walbana suuqa waxaan geysteen toban bari degmada wayna wacday waxayna dhaheen xoolaha bixiya muddada waan ugu yartaan dhahnay waana la yasay gobolka codsigeena looma gudbin xoolaheena waa la qaatay aniga waa ka saasaan u dilanahay xaamilaa layga dilay umulaa layga dilay walaalaa layga dilay wax asxaan lay reebta ma jirto shalay xildhibaanada madaxweynaha ra-iisul wasaaraha madaxda dalka kor iyo hoos waxay u dhaarteen shacabka inay shacabkii maanta la dhaco la dilo umul la dilo xaamilo la dilo wiil curyaano fariise kar fariise lagu dilo lugiisa biro ku jiraan mana qabataa anagana hana xaabiyan badaha nagu shubaan haddii kale anaga soo gaaraan aninka shacab aan nahay waa daalnay madaxweynaha guddoomiyaha gobolka Balaandir waxaa ka codsanaynaa baarlamaanka aninka maatadeena iyo nafteena iyo nolosheena inuu noo badbaadiyo aninka shacab aan nahay wax aan haysano ma lahan maatadeena waa la dilay maalkeena waa la dhacay inuu noo badbaadiyo shalay adaa waddankan ku dhaaratay inaana badbaadinayso waxna noo qabanayso maantana inaa wax noo qabato aan adiga kaa sugeynaa maatadeena iyo maalkeena noo badbaadi maamulka gobolka Banaadir ayaa ku doodaya in iyada oo laga duulayo bilicda caasimadda ay aruurinayaan looda isla markaana ay dul dhigayaan dinax lacageed ilaa ugu dambeyn la gowraco xoolaha ama laga raro gudaha magaalada laakiin dadka ayaa shaki gelinaya sifahan lagu baneystay in la gowraco xoolahooda iyada oo la heli karo siyaabo kale oo lagu xakameyn karo. Zakariya Axmed, Muuse TV, Kishabelle, Muqdisho.